dadka ganacsatada kala duwan ee magaalada Buura maamishana wadatada ah ayaa mar uu telefishinka caalamiga Star oo maanta mikrofoon kala dhaxmaray isla mar ahaantaasina wax ka weydiiyay sababaha ugu waaweyn ee u bixiyaan ashuura kala duwan ee ay ka qaado dawladda hoose ee magaalada Buurama iyo shirkadaha nadaafadda magaalada ayaa waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan iyagoona ganacsatadu qaarkood sheegeen in ashuurta dalka wax loogu qabto halka qaarkoodna ay tilmaameen in haba yaraatay ashuurta aan waxba lagu qaban dadweynaha oo iyagu aragtidooda cabiraya hadaladoodii waxa ka mid ahaa waxaan nahay dumarka xawaashleyda saqadleyda Buurama fadhiya halka fadhiya dariiqada fadhiya xawaashka Itoobiya ka keenna dawladda Soomaaliland markaan soo galayna xadka kiishka baradada waxay ku soo cashuurtaa milyan iyo 640,000 halkaas la iga qaadaa halka Buurama marka fadhiistana subax walba 2,000 la iga qaadaa ku waa cashu waxay ilaadeen waa dhulxaad kuna waxay ilaadeen waa cashuur wax la noo xeero iyo wax la noo qabto ma garanayno laamaydu waa waxaad arkaysiin daadkaasaan dhex fadhina had nooma xidhaan waxba nooma qabtaan dawladda Soomaaliland cashuurta inaga qaadaa maxay noogu qabataa waxaa la waxay noogu qabta ma garanayno jilaa cashuurta waxaa la iga qaadaa waxaan ku aaminsanahay in dul lagu dhiso guljeega dhulka lagu dhiso annaga hangarro noogu sameeyo oon harsano maxaa la ilaamiyada lagu qurxiyo xataa lagu sameeyo dhul qurux badan oo lagu raaxaysto waxa la sameeyo arka maxaa arka jidadka yaray imka la sameeyay naqan baaban loo sameeyo intaas ma anagu ku faraxsanahay ba sida sax ma intaas ubad markaa ku qanacsantahay mise waxaad leedahay ma waxaan rabnaa in la noogu sameeyo dhul ay indhuhu qabtaan oo muhiimadu ah anaguna xoogaan bixinayna guljeega aanu ku ilowno waxaan kula talinayaa dawladda inay samayso sida caalamka dadka ay cashuuraha uga qaadaan ay wax ku qabtaan inay dakhliga dalka gashaan waxa u horeeya dawladdu cashuur bay naga qaadaa aniga fikirkayga cashuurta ay naga qaadi wuxuu ila yahay inay kabmo hadday deka tahay hadday ciida siiso hadday waddanka wax ugu qabataba iyadu si kale ay u maaragtay u weeciisaba fikirkayga aniga waxa ila tahay dawladdu waxay iga qaado ee cashuura in waddanka wax loogu qabto yaani fikirkayga ila tahay dawladda Soomaaliland waxaba yaraatay kabma anagu hadaan nahay ganacsi ganacsiyada korkay sidaa u yariyo waa la kabaa waa la maxaa ku jiraa la soo kabaa waxba loo qabtaa horta wax qabasho kabmaa kale kuma haynaano dan ganacsigaan nahay siiba hiliblaha siiba xawaashleyda dadka iyagaa ganacsiga ahaa yaryar ee kabmaha doonaya waxba annaga naguma kabaan waxna nama tabaan laakiin annagu wixii la noo soo horjoogsada ee ah dawladda kabmaheedii iyo cashuuraadka waan u hoggaansannahay annagoo ka hadlana dawladdu lacagta ay naga gurto waxa weeyaan yoomka waxa la naga qaadaa 1,500 qolo xashiish bay naga qaadaa qolo waxa nagu tiraahdaa waa cashuurta waa dawladda dee haba yaraatay wax loogu qabtana ma aragna anagu dee wax loogu qabtana ma aragno meel lana fariisiyo ma aragno adiga naga foobo xiran haysano waxa weeyaan dee 1,500 maba bixi karnaba marka qoladan dhulka xaadaysaan waxay na leedahay imisa cishay ku daaya sariibada xashiishka oo yiraahda lacagta haddaydaan biirinay waan biirinay dee waxay xaadhaana ma aragna baa anagu subaxdii anaga iska xaadhna cashuurtana looga qaadaa in maxayda wax naloogu qabto sida nadaafad oo kale wadooyinka iyo bilaacadaha guryaha ka soo baxaya intiiba barobar mooye wax badan oo ay ka qabtaan dawladda hoose lama garanayo laakiin cashuurta aroor kasta way naga qaadaan dhan walba naga buraasoona inaan naga qaado marka cashuurta naga qaado loogu dhiso wadooyinka iyo xashiishkii wixii magaalada dee xashiish yaalla ee laga nadaafiyo aygu waa caydin maxamed farxad ducaale ka ganacsada saliimada axmed guray kana ganacsada milixdaad arkays waxaan u soo baxnay dhowrta dhalintu maxaa iraaday waa halkeega waxaan nahay xagga isboortigan ku jirnaa aanu gaar ahaan orodyahan baan ahay haba saacada horeyda arahaada dee shaqadiina way furata waan shaqaynayaa waar dawladda hoose haddaan ka hadalna xaggeega dadka waxay ku haysaa dhaleecayn iyo taxaddi badan bay ku haysaa ha laga daayo way waxaad arkaysaa qof maxaa iraadaa kaariyor xabad liina iibinaya oo maxaa iraadaa ₱1,500 ay ka qaadayaan war ₱500 baa loogu talagalay ma awoodaan anu horta kuleyta ma aaminsani waxna laygu qabto inaa maxaa iraadaa cashuurta halka loogu gura inaa hargeysuu la geeyo ayaan aanu aaminsanahay gobolka waa dhaafto rag kaloo maxaa iraadaa ilka xasaasiya hilib ay ku cunaan inaa loo geeyo ayaan aaminsanahay anu waa inuu xikidiyo telefishinka caalamiga Star Buurama.